halkani waa magaalo xeebeed lagu haya waxa ay ka tirsan tahay gobolkani awdal magaaladani ayaa ka mid ahayd goobihii ay waxyeeladu u geysatay duufaantii sagar ee kal hore ku dhufatay gobolada awdal iyo salal socdaal saacado qaatay ayaan dhawaan ku tagay magaaladaasi lagu haya balse intii aan nasashada ku jiray ayaa mar kaliya waxa maskaxdayda ku soo dhacay bal sidii aan warbixin uga diyaarin lahaa xaaladda kalluumaysi ee lagu hayo ku jirto waxaana markiiba aan la kulmay dadka deegaanka lagu haya kuwaasi oo iiga warramay xaalka kalluumaysi iyo dhibaatooyinka ka haysta bulshadaasi iyaga oona farta noogu fiiqay in aanay haba yaraatee jirin meel kalluunka lagu kaydiyo iyo qaboojeeyaal dabcan doomihii iyo qalabkii kalluunka lagu soo dabayey ayay bulshadu aad u tabayaan una raadinayaan kalluumaysigu waxa weeyaan waa jiraa waa wanaagsan yahay waa la galaa waa la soo saaraa laakiin dhaliil baa taalla shirkadda meeshan ka jirtay ee la odhan jiray seafood lughaya la odhan jiray shirkaddii baaba weeyaan xaalkeedu qaboojiyaheedii wuu kharaabay mashiinadeedii way kharaabeen hadiilbay kolka horena iyadaa ummaddu waxay soo saartay qaadan jirtay iibkeedu si fiican u socday kharaabtay hadda waxaa lagu adeegtaa laashasha ay bixisay ayoodha waa lagu adeegtaa waa la soo saaraa raysamaa lama soo saaree daruuriga ayaa la soo saaraa waayo qaboojiyaan jirin kolka inta daruuriga la iibsado uu haystaa waxa kale kuwa reer awdalla waxaan ugu baaqayaa inay dalka wax ka qabtaan kuwa reer lughay waxaan ugu baaqayaa halkii ay ku dhasheen inay dib u soo eegaan u yimaadaan oo waxay u baahan yihiin looma baahna un qaaraan baan bixiyey odaybaa suldaan baa soo qayliyay waaniga waxaa looma baahna wax qabad baa loo baahan yahay inay yimaadaan ay ummadda wax u qabtaan oo ay ummadda shaqo geliyaan ayaan ugu baaqayaa waxyaabaha asiga usii baahan tahay hadday kalluumaysi tahay waa u baahanta dadka degmada lughay wuxuu ku nool yahay waa kalluumaysiga kalluumaysigiina wax alla wax ka dhaqaaqaya ma jirto laashashii waa tagaysaa imikooda baddan soo galayaale wadak halkaasay wada gembiyan yihiin qofku kalluunkuu soo saara meel u geeya hadduuna hayn waxba kama anfacaan ma ogtay intay soo saaran halkaanba ku dhamaataa nin walba u ka caajusay waxaan leeyahay horta kalluumaysiga hala noo dhaqaajiyo waayo waxaa jirta dadkii xooluhu ay ka baxeen magaaladay soo degeen xoolihii way baxeen way dhinteen halkii hilib laga dayi lahaa waa halkee waa badda wey dadkii badda galay hilibkii kalluunkii ay soo saareen qaboojiye ay geliyaani ma jirto berri ma gaadhay maanta wixii ay soo saareen wixii laga cuno maayna wixii kale wuu dhimanayaa markiiba halkan baa caddaatay oo finish wuxuu noqday kansal waxaan leeahay qaboojiye lanagu caawiyo ayaan ka doonaynaa mataqaanaa hay-adaha waxbixiya iyo mataqaanaa dadka mataqaanaa sida fiican ummadda u caawiya waxaan ka doonaynaa war qaboojiye hala noo keeno qaboojiye hala noo keeno kalluunka inta yar ee badda laga soo saaraa wixii de guryuhu iyo magaaladu ay qaadato maahane wixii kale wallaahi khasaare aad noogu hayaa laakiin dadkiina dee wuu iska camalaa yahay shirkaduhu waxa alla waxaa yaalla meesha laash yaalla way shaqayn jireen kalluunkuna toos buu boora maugu qabanay muuqaalkan idiin muuqda waa xaruntii kalluunka lagu qaboojin jiray oo noqotay mid gebi ahaanba daxalaysata dayac xumina ay soo gaadhay kadib markii duufaanta sagar ay saamaynta ku yeelatay inkastoo lughay ku taallo istaraatiijiyad ahaan meel muhiima ayaa haddana waxa meesha ka maqan kaalintii shacabka gobolkani awdal ku horumarin lahaayeen magaalo xeebeedaasi dhab ahaantii maqnaanshiyaha doorka shacabkuna waxa ay lughayi ka dhigtay meel haawanaysa oo xataa kheyraadkeega cid ka manaafacaadsanaysa aanay uba soo socon iminka iyo mustaqbalkaba hadda oo uu isbeddel ka jiro mandaqada aynu ku noolnahay ee geeska afrika lughaya oo hesha shacab maalgashada waxay ka dhigi lahayd magaalo dhan kasta ka horumarta kheyraadkeegana u iibgeysa waddanka aynu jaarka nahay misena aan lahayn wax bad ah waa itoobiya ee anagu xiliqadaan ku beeganahay kalluunwaan ka weynaan ku qadayno waxaana noogu wacan bay dhahdeen qaboojiyayaal baana jirin markaa subaxii inteeda laga soo saaro wixii markaa dhowrka xabee laga qaata mana wixii kale halkaas ku khaayisayaa markaa waxaan ka codsanayna ummadda muxsiniinta ee gobolka u dhalatay ama lughayo u dhalatay meel kasta ay joogaan waad arkaysid maanta dayaca ka muuqda maxaan kudhahay dhulkiinii waa kan inankaan suu noo sheegay waa waxaweyaan gaardiyaankii meesha sunaamidiisa dhulka ugu dhacday ba hawshaasaa taagan marka waxaad ku codsananaa inaad dadkiinaasi waxay kalluunka ku qaboojistaan ay ku kaydiyaan oo calalo qaliyina meel kaleba geyna dadka imanaya iyo iyaguba ay kaga baahi baxaan
inaad u keentaan insha Allahu ta'ala. Hadda dawad yar waxaan ku sugannahay magaalada Xeebeed ee Luhaya. Hadda waxa hortooda taagan mid kamid ah dhalinyarada ee magaalada Luhaya oo hadda shabagii diyaarsanaya si uu kaluun hoos u dhigo. Walaal magaca Maxamed Cid insha Allah. Maxamed oo hadda ka tirsan hadda ku baxay hooyo. Dah. Waniga soo toobay dadkaas. Ay, waan raas waxa xaqayaa. Ka noqonay ka qoso xayo. Hayeedii. Waxaa kala kamar soo bixay fulo fasax. Maxamed oo hadda magaalada lagu haya ma laha goob lagu kaydiyo kaluunka ama ee garaasirada qabuuti lahaa lagu kaydiyo kaluunka. Arinta qow. Arinta soo wallahi waa arinta dibaato weyn naga haysta. In magaalada naftan iyo taqaariib waxa la badan. Ay, waxa weeyaan waxa hayday waxa ugu weyn ee nasiir haysta caqabada ugu weyn naxsan waxa weeyaan farafay. Marka way anagu ma qotay raanahay in mana ugu weynay in waxa hayday aan la barafay aniga kula hadlay laash baan lahaa laashayga hadda uu jirtay markuu jirtay in kadib hadana iska fadhiisan maayo waxa weeyaan waxaan maamad kala soo baxay waa kalluun kaas waxaan shabaagti hadana lugta ku dhigtay tabal baan ku dhigaa wallahi waxaan turbujoogta walaalahay gobolka awdal ka soo jeeda waxaan haday wax noo qaban karee waxaan ugu baahanahay aad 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 boqolka gobol waxaan ugu baahanahay in barafaliyaha ku sheegayo in waxa weeyaan haday laashistahay haday shabaagtahay wallahi agab qabada aad baan ugu yaan ku baahanahay walaalahay waxaan ka codsanaynaa haday wax ku tari karaan inaan aan helo shabaagta iyo barafaliyaha isku soo wada xooriyo lugahay waxa ay la aradan tahay badeeduna ay la guux weyn tahay waa shacab ka faa'iideysta khayraadkaasi ballaaran ee cidlada iska yaala waa nuux kadee TV-ga caalamiga Star Buurama.